الرحمن الرحيم مقعد دوينها صوماليات جمهورية فدرالك صوماليا محكمة جبل كبنات القيبة قابة لانت عادية ما انتو تاريخ وطهاي سيدة حالة باتنك بيش ساقالة لباكن أفره لباتنك محكمة جبل كبنات الوحي يكون واقع إساسي وافق سنقضة وكبغولي لباتن فقريزي سيدة حاد حيركا هبكا عقابة صوماليات حكم كيس دعواتك عقابة إلا مبركيسو يهي شان بغو تضباطن يشان لباكن سيدة حالة باتن كاسو يدي سنايا لكيين كو حسن عثمان آدم إن اللول حسن علي دشاي كودي بيشكو بات كونسو غالبو تضباطي تضبادي كودا شقريولي دي قوابيري لابو فادو محسن عثمان إن آمين عبد الله نور لالتاي كودي بيش شانا لابو كونسو غالبو سغاشن إيه سيدي كودا لتحمر دي قمدو وابيري سيدا حسن أويس قاسم إن آمين حسين أبو كر لالتاي كونسو غالبو تضباطن كي كودا لتاي حمر دي قمدو وابيري أفر آمين عبد الله أبو نور ina haa umar xasan la tay koodi bisha koobaad 1985 ku dhalatay xamar digmada waabiri kuna wada eedaysan qodobada 221 faqrada 2aad la la akhriyay 72 xeerka aqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2aad faqradiisa koobaad 23aad la la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka koortaga lacag dhaqdii maalgelinta argagixisada iyo qodobka 3aad oo la la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka koortaga lacag dhaqdii maalgelinta argagixisada xeer lambar 1 soo noobaxay 22kii bishii 2aad 2016 xukunka maxkamadda maxkamadda gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 22223 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay 1 Dimbiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay fal dimbiyeedka ku xusan qodobka 221 fakradiisa 2aad la la akhriyay 21 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga labo waxay sidoo kale Dimbiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay fal dibeedka ku xusan qodobka 2aad fakradiisa 2aad 2aad iyo 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka koortaga lacag dhaqdii maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000 3 waxay sidoo kale Dimbiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay fal dibeedka ku xusan qodobka 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka koortaga lacag dhaqdii maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000 Mareykanka ah wadarta guud ee xukunka eedaysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $20,000 afar waxay eedaysana Faadumo Xasan Cismaan ku weeydii fal dibeedka ku xusan qodobka 221 fakradiisa 2aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyay 21 sidoo kale waxay eedaysan Faadumo Xasan Cismaan ku weeydii fal dibeedka ku xusan qodobka 2aad fakradiisa 2aad 2aad iyo 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka koortaga lacag dhaqdii iyo maalgelinta argagixisada 3 waxay Dimbiile Faadumo Xasan Cismaan ku heshay fal dibeedka ku xusan qodobka 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka koortaga lacag dhaqdii iyo maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga waxay eedaysan Xasno Aweys Qasim ku weeydii fal dibeedka ku xusan qodobka 221 fakrada 2aad la la akhriyay 21 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale waxay ku weeydii fal dibeedka ku xusan qodobka 2aad fakradiisa 2aad 2aad iyo 3aad la la akhriyay qodobka 28aad xeerka koortaga waxay Dimbiile Xasno Aweys Qasim ku heshay fal dibeedka ku xusan qodobka 3aad oo la la akhriyay qodobka 28aad xeerka koortaga lacag dhaqdii iyo maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga waxay eedaysan Aamina Cabdullaahi Aba Nuur ku weeydii fal dibeedka ku xusan qodobka 221 ee la la akhriyay 221 fakradiisa 2aad la akhriyay 21 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay sidoo kale ku weeydii Aamina Cabdullaahi Aba Nuur fal dibeedka ku xusan qodobka 2aad la akhriyay qodobka 2aad fakradiisa 2aad 2aad iyo 3aad la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka koortaga waxay Dimbiile Aamina Cabdullaahi Aba Nuur ku heshay fal dibeedka ku xusan qodobka 3aad oo la la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka koortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga xukunkan cidii aan ku qancin waxa uu furay raacfaan ku sameeyay sharciga tilmaamay xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 23 bisha 9aad 2024 bilaa tawfiiq.